كسود وهذا ورك يقدم بي ورباهنت على نسيد الميديا وقع حساسي أيام كله وذاك يا فضل أن نلجوك أو سبسكرايب له على نسيد الصومالي تي في ورك حزب الله أيام دقيقي قوبها يسوي إيمانا ين عيد مدى إسرائيل وحان الله أركيي حسوق وضع مبقتي قوضا أيقو قد الدلانيا يا رضا قمات أوكا عيا لكبترك أصاءها تين مدح أي جيد أي حدودة أول نكت أيا اللوغت لجري مريك أساء لكن حتى وحاصو بحيا لا عدو المصدر إن سوين لغو حسوقيا حدود لبنان وحا أين الدونيان إن اللوغت كوغلان إذا مريك وقت السنة إسرائيل أو أهكوذي أقدم بيي أيا حد الله أركيا أيقو بقتي قوضا لغو دلدليو ديا رضاها بقيم حوقن أيا سعودو أقول رأي أرك حزب الله إحسان أي أخذ دواء إذن إذا ماذا يهود حل أي سكوت ديين إن أي قدها أصوى قلان حدود دا قميس تمان تاحي تاس أو صوت الجمشة يتاوع حقا أصوى قاري إذا ماذا آتوا حوبران أي قلان وحا أي سيدو كريكو قراعين تباري إس يديغا ندى قليل قور إيا طبان قنتال ويردان أي ديب لوسو عسبوني سيي عفضها كوفرات أي بيروت يديغا ندى كالي أي دالكاس لبنان والله أي بيان أي صوصار في كل شيء تين إذا ماذا يهود أي جدها أقلن أجار كما قال هذا مرود الرأس كفرت لبنان الكاف وقرحي لبق قرح أؤاد وين وحاي أنت سكدرن أنت قال يهند هذا أي قرحيين والحها قرحة أو أي لصعدين إذا ما كتير سن جوشة جولاني أو أي دونين إن أي حرير مران أنت قال أنت سنة أي دمشق يتناوع أو كن كلب المين إذا ماذا عدو جاه يهودا warkale oo kasoo baxay ururka xisbullah ayaa lagu xaqiijiyay in ay iska caabiyeen dhamaan isku daygii yahuuda ku doonaysay in ay kaga soo gudbaan xuduuda tan iyo waabariga maanta oo qamis ah waxayna qasaaran naf iyo maal balle u geysteen ciidamada weerarkii soo qaaday yahuuda dhinaca kale warbaahinta yahuuda ayaa ku warantay in dhacdo khatar ah oo aan caadi ahayn oo ay maanta ka dhacday waqooyiga waxayna sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay daabulayeen askarta dhintay iyo kuwa dhaawacmay kadib dhacdo amni oo adag oo nasiib darro ah iyaga oo xusay in askar ka tirsan guutada golani ayaa lagu soo bandhigay walxaha qarxa ama la soo xasuuqay waxayna sheegeen warbaahinta Israa'il in diyaaradaha yahuuda ay soo daldalayeen ciidamadaasi dhankiisa wariyaha Al Jazeera ayaa soo sheegay إن كوح كتير سن عيدة مدى اللوكتا إيو قاديد كي إسرائيل أي ديب او قرتين ميل كبحسن خد كبلوغاهي كدب مركي أي او قدبين دان كامرون الراس حزب الله أي غورسي هور ريسي أو مانتا أي شاكتي إن أي عيدة مدى يهود كالهور تغين الباب كحدود فاتمة أو أي لبك سدين مدى في عواوين arrimahani ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamada yahuuda weerar gaadmo ah lagu qaaday xilli ay ku sii jeedeen magaalada Maroon al-Ras halkaasi oo lagu dilay 8 askari oo ay ku jiraan 3 sargaal oo aad u sareysa waxaana lagu dhaawacay in ka badan 15 kale oo yahuud ah gantaalo ayaa la isku adeegsanaya iyadoo ay barbar socoto iska hor imaadka isku daygii ciidamada yahuuda ay ku doonayeen in ay ugu soo dhaqaaqaan dhanka magaalooyinka Lubnaan ee ku dhow xuduuda Xisbullah ayaa ilaa saaka dhowr gantaal oo xoogan ku garaacday gobolka Galiil Xisbullah ayaa xaqiijisay in ay duqeyeen Tibarias iyo deegaano kale oo ay ku sugnayeen ciidamada yahuuda taas oo jawaab u ahayd weerarada Israa'il ay ku hayso dadka rayidka ah iyagoo xusay in howlgallada qaar ay u adeegsadeen gantaalada lagu kala magacaabo falaq iyo burkaan hase ahaatee xasuuq badan ayay u geysteen ciidamada yahuuda ah Allah ayaa kordhisay weerarada gantaalada ah ay ku qaadayso xiryaha ciidamada yahuuda iyo deegaanada waqooyiga waxayna ku dhawaaqday qaraxyo xoogan inay la beegsadeen guutada Golani oo ku taala xerada lagu magacaabo Maroon al-Ras taas beddelkeeda Israa'il ayaa sii waday duqeymaha ay ku beegsanayso goobaha kala duwan ee waqooyiga Lubnaan dhanka kale Xisbullah waxay sheegtay inay gantaalo ku garaacday saldhigga warshadaha militariga Israa'il ee Sakhin ee gacanka Aka waxayna sidoo kale ku dhawaaqday inay qarxisay bomka sajiil markii ciidamada lugta Israa'il ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Yaron waxayna ka carreen xubno badan oo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ayaa warbixinta lagu yiri waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen in lala beegsaday gantaal la hagayay taangi Merkafa Israa'il ah oo ku sugnaa deegaanka Natawa iyo in uu gantaal la beegsaday isku imaatinka askarta Israa'il ee aagga Al-Takhra
ee ku dhow magaalada Al-Adisa isla mar ahaantaasina juf ayaa laga dhigay Hezbollah waxay sheegtay inay gantaalo ku garaacday goob ay isku urursanayeen ciidamada Israa'il oo ku yaala galbeedka deegaanka Saasa waxayna sidoo kale gantaal falaq ah ku duqeyeen goob kale oo ku taala deegaanka Shomera waxayna sidoo kale gantaalo la beegsadeen goob saddexaad oo ku taala deegaanka Basa Salfo Hezbollah ayaa goor si horeysay oo maanta ay shaaca ka qaaday inay gantaalada falax ku duqeyeen isku imaatin ay ciidamada Israa'il ku lahaayeen deegaanka Giladi isla mar ahaantaasina dhibaato xoogan ayay gaarsiyeen si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dagaaladaasi ay sii qarxayaan weerarada ayaa sii qarxaya waxaana la arkayaa Israa'il oo ciidamadeeda ku daabulaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca hase ahaatee Yahuudi waa la xanuujiyey caawa oo jimco ah muslimiinta meel kasta ay joogaan waxay u duceynayaan muslimiinta waxaana la leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa in yahuudda dhulka lala jaro isla mar ahaantaasina laga guuleysto wixii warar ah ee ku soo kordho baabi'inta lagu wada yahuudda dib ayaan ka soo tabin doonaa xuutiyiinta oo sheegay inay duqeymo xoogan ka geysteen gudaha dalkaasi Israa'il hase ahaatee caasimadda Tel Aviv qaybo ka mid ah ayaa laga maqlayay qaraxyo waaweyn kadib markii TV-ga dalkaasi ee Channel 12 uu sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlayay Tel Aviv qaybta Kubra loo yaqaano halkaasi waxaa degan madaxda ugu waaweyn dalkaasi hase ahaatee ciidamada Yahuudda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen duqeymahaasi oo diyaaradaha daroonka qaarkood u badnaayeen hase ahaatee jannaalkaasi ayaa waxa uu leeyahay haddii laga hortagay maxay tahay qaraxyada dhulka ka dhacaya ama holaca ama dabka halkaasi ka socda si kastaba ha ahaatee Israa'il neefta ayaa lagu celiyey falaqeyn xoogan ayaan ka samaynaynaa arrimihii ugu waaweynay maanta oo ah maalin khamiis ahi ciidamada Yahuudda ayaa duqeeyay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Siiriya iyo Ruushka hase ahaatee Ruushka ayaa warbaahintiisa waxa ay sheegtay in laga hortagay duqeyntaasi laakiin tani waxay caddayn u tahay in Yahuudda ay daandaansanayso Ruushka isla markaasina macquul ay tahay in uu Ruushka taageero xoogan siiyo dalkaasi Iiraan wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxa ay sheegayaan shir aan loo kala kicin ayay weli leeyihiin saraakiisha sarsare iyo madaxda Yahuudda waxa ayna doonayaan qaabkii looga jawaabi lahaa tallaabadii ay Iiraan ku duqaysay caasimadda Yahuudda Mareykanka oo farta wadnaha ku haya isla mar ahaantaana xalay uga diga Yahuudda in ay weeraraan Iiraan goobaha dhaqaalaha iyo goobaha nukleerka lagu sameeyo hase ahaatee Yahuudda ayaa hadda waxa ay taagan yihiin in gebi ahaanba ay aarsan doonaan isla mar ahaantaasina ay duqeyn doonaan goobaha dhaqaalaha u ah Iiraan madaxweynaha Iiraan ayaa xalay waxa uu sheegay haddii ay Israa'il isku dayda in ay duqeyso goobaha dhaqaalaha waxaa hubaal ahi in gebi ahaanba meel kasta oo Israa'il ay ku leedahay dhaqaalo in aan burburin doono falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin haddii ay Israa'il isku daydo in ay duqeyso goobaha lagu sameeyo nukneerka Iiraan in aysan heli karin maadaama Iiraan ay mar hore difaac ka gashay isla mar ahaantaasina dhulka hoostiisa ay ku bacrimiso hubkaasi hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan haddii Israa'il ay isku daydo in gobolka uu gebi ahaanba holcayo geesta kale ururka Hezbollah ayaa ku dhawaaqay inay iska caabiyeen isku day ay ciidamada cadowga Israa'il ku doonayeen in ay ku soo galaan albaabka ama xadka ay la leeyihiin waddankaasi sidoo kale waxa ay sheegeen inay difaac xoogan ka galeen hase ahaatee Yahuudi ayaa dib u laabatay halkaasina khasaare xoogan ayaa laga soo sheegayaa saakay oo khamiis ahayd duqeymo xoogan ayaa Yahuudda lala beegsaday hase ahaatee waxa ay kala garan la'yihiin halka looga yimid meesha laga soo tuuray maadaama owlaadda Iiraan ay mar kasta duqeynayaan caasimadda Yahuudda hadda Yahuudda waxa ay u fadhiyaan sidii ay uga aargudan lahaayeen Iiraan Iiraanna waxa ay leedahay haddii aad isku daydaan in aadna soo weerartaan tii hore janno ayay noqonaysaa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka